هيئة تدامن أيام أنت مجرد قال كايو كن يشم بقول أو قيس وجو غيب شيء ديق راشنا كوا سو كم إذا قيسش كي أي سامعين رهوب كي كسور جدادات كا تك مجرد قال كايو كن هال قيمة راشين كان ديق ذا أي واحد قبل شو كا كحجين كقدمية قبل كم محمد حسن ولاري قدمية هاد قيمة قال كايو حسن محمد جامع هي مسؤولين تهيئة تدامن وحنا قبل تلقو غيب شيء راشين كاشي أو هيد كرون كيارها عوالة أي واحد فافاين كبح شيء قيمة ديق ذا سي مسؤولين تهيئة تدامن وحنا هل كان ما أنتو قيمة دون هدي له إنه anagoo ka wakiila waxa way hay'adda gargaarka iyo awlaha bini'aadamka ee Kiin Salmaan ahna hay'adda tadamun ee kaashayna degmada iyo gobolka iyo wasaaradda gargaarka ee Puntland waxa halkan maanta lagu qaybinayaa 1500 oo qoys raashin lagu talagalay raashinkaas oo ka kooban 70 kilo oo qoys walba uu helayo oo isugu jira cuntada qoto daruuriga ah ee sida localka ah dadku isticmaalaan ee bariis iyo baasto iyo bur iyo timir iyo saliid ka kooban 70 kilo oo maanta halkan lagu qaybinayo oo 1500 oo degmada Gaalkacay degan lagu qaybinayo waxa lagu talagalay dadkii ay saameeyeen dadkii dhawaan ka dhacay degmada Gaalkacayo dadkaas degmada mas'uulka ahayd soo xirtaankooda iyo qaybintooda iyo guud ahaan iyo hay'adda tadamunba halkan maanta waxaan la joogaa xilimaanadii go'a ama qasabkii degmada ee maayilkii degmada gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha ama isduuha wasaaradda gargaarka ee gobolka mudug ee mudugaas soo dhawaada ee hay'adda tadamun anagoo ah oo kaashayna hay'adda ama xarunta boqortooyada Kiin Salmaan ee gargaarka iyo awlaha bilaantinimada ee raashinkan maanta ka u talagalnay aan urbixinta ka sheekeyay nee gudooma waa ku mahadsantihiin qaabkii wanaagsanaa runtii aad nala soo xusheen qaar ka mid ah dadkii loo qaybshay raashinka ayaa uga mahadceshay hay'adda iyo dalka Sacuudiga oo ka qayb qaatay waxaana lagu qaybinayaa raashin dadka ay saameeyeen roobkii ka daay magaalada Gaalkacyo qoysas ilaa 1500 oo qoys baa waxaa lagu qaybinayaa meeshan raashin bur bariis sokor timir saliid baa lagu qaybinayaa ugu horreyn waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka Kiin degmada mar labaad waxaan u mahadcelinaynaa hay'adii waxaan ka soo shaqeysay oo khayriyada ah oo mamlakadda Sacuudiga Carabiga ah iyo hay'adda tadaamul injooga tadaamul ee maxalliga ah waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin runtii marka loo fiirso raashinkan meesha yaala waa muhiim laakiin waxaa jira dadku waa ka badan yahay intaas dadku ay biyihii barakiciyeen iyo qoysasku waa ka badan yihiin gaalkaa ilaa 400 kun oo qoys ka badan baa lagu qiyaasay inay degan yihiin sidoo la qiyaasiyo marka halkan 1500 baa joogta waxaan rajaynaynaa intaan iyo ka badan in ay insha allah ay dadkan soo gaaraan waxaan mahadcelinayaa dadkii soo gaarsiiyay deeqdan dadka biyuhu qaadeen oo 1500 oo qoys ah waxaan kale oo u mahadcelinayaa dadkii gudoomiyaha gobolka degmada iyo agaasimayaasha iyo dadkii u shaqeeyay dadkan way mahadsan yihiin qoladii soo gaarsiisay deeqdaana waa u mahadcelinaynaa deeqdan waxa weeyaan waa dhig joojin wax weyn ma aha waana wax loo baahan yahay marka insha allah ka soo badiyaana idinlaantii wax la taaban karo oo dee muhiim ah oo bulshadii barakacday ama dhibaatooyinku soo gaareen maanta wax ku celin kara weeye waxaan waa uga mahadcelinayaa hay'adda taasoo si nafahan mar lama leh uga shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada qayb ka mid ah iyo qaybo ka mid ah socialka educationka hadday kamtahay waxbarashada runtii dee dhammaan waxaan uga mahadcelinayaa maamulka gobolka Kiin degmada degmadu hawshaasna iyadoo shaqadii ugu weyneed qabatay dadkaas soo xulistooda iyo sida loo waxaana filayaa dadkii ku habboonaa City Ballka inay barnaamijkaas ka faa'iideysan doonaan insha Allah duqa degmada Gaalkacay Xasan Maxamed Jaamac ayaa u mahadceshay hay'adda tadaamul oo qaybisay raashinkaasi aan wax ka bedelay habkii hore oo raashimada loo qaybin jiray waxa qaybinaya xaafadaha iyo laamaha iyo guryaha ku booqanaya dadka liita ama u baahan gargaarkan qaar ka mid ah xildhibaanada mas'uuliyiinta arrimaha bulshada ee dawladda hoose ka tirsan qaarkood iyo mas'uuliyiinta xaafadaha iyo laamaha ayaa isla soo xulayay iyadoo hay'adda tadaamun ay markaa dul joogteynaysay waxaan hubaa inuu ahaa nidaam cusub oo aan u maray dadka inaanu gaarsiino waxaan ilaahay baa maaragtay dadka ilaahay baa garan kara kuwii ugu baahida badnaa laakiin waxaan hubaa inaanu dadaalay
وان وح كبدل هاب كي هرو عيدات كوح لغو سينجري انت دمنا ان شاء الله واسوغينا مالما سوس او دهاية ده كلا او كغيب غاة ارنتاس انت اني هاوشان كغيب غاة تو غارهان هاية داس ليرادو كينج سلمان ايو تدامنا عاد بادو ما هتسنتهين قدوم يكو حيانك قبل كميد محمد حسن والوري ايا وحا اسوغنا هذا الذي سي كميد ها ما انت يوحان هلكن وتاقلنا هاي انان دادك اني دادك ساميين bishii la soo dhaafay bilowgeedii gaalkacay ka dhacay intii laga gaari karay hay'adda tadaamun iyo King Salman oo iskaashanaya dhamaanta halkaan ugu qaybinaya 1500 oo isoo kamid ah raashinkaas ee 70 garaam oo isugu jira waxyaalaha kala duwan oo ku xiran nolosha bilaadanka runtii waqti loo baahnaa bay ku soo aaday walaa waad mooday in maaragtay bil laga jooga waqtiga culays ku dhacay maanta waa maalin muhiim ah runtii oo dadku waxay mudnaayeen iyo wixii ay dabka ku shidan jireen way u baahnaayeen inay helaan aad iyo aad baa mahad celinayaa hay'adda tadaamun oo runtii dadaal badan ku bixisay in heerkan la soo gaaro markii wax dhacaan iyadoo ay store-keeda laga yaabo inay sabax ku jiraan wax ka yar ku jiraan ay u qareemeen dadkii nambarkii intaa la eegay soo helaan oo waliba dadkii ugu mudnaa ay gaaraan runtii waa bogaadinayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hay'ado badan oo waxa jira intii wax dhaceen carrada marmarayay laga yaabo inay keligood waxaan dalka iyo dadka dhan oo ahayn inay wadeen dowladaha hoosana aysan kaashanayn in iyagu iskoodu socdaan laakiin hay'adda tadaamun noocaas waa ka duwan tahay sidaan is leeyahay muddadii aan joognayna wadada iyo meelaha ay marayaan waxay ahayd inay mar walba dowladaha hoose mudaha waxay ahaayaan si dowladaha hoose ay u muddo dadkii xaqa u lahaa taariikhaha mararka badan waa ka sheekeeya waxay tahay 2019kii bishii shanaad 25-keeda madaxweynaha Puntland sida Cabdullaahi Deni gudoomiye kuxigeenka gobolka mudug ee magacaabay 7-20-kii bishana tadaamun oo sidan oo kale maalin ramadaan wax u qaybinaysa baa shaqadii ugu horeysay aan gobolka ka qabtay ilaa maanteena alxamdulillaah 5 sano kadib waa taaganahay waxaan rajaynayaa sanad kale oo kala duwan aniga iyo ragayga dambeeyayna ka sii shaqeyn doonaa aad iyo aad baa maasintii Ahmed Abdulrashid Ahmed Puntland TV gal kacyo